open xaflad noocan oo kala ah jawigan oo kala ah ma sha Allah wala isbaranaya dadku isbaranayaan inay waxa jooga like mix dadka kuwa shaqeeya kuwana jaamacada hadda ku jira so dhalinyarada anagoo kalena way fiican tahay ma sha Allah habeen wuxuu ahaa cajiiba fiiri bal dadku ma arkino sidoo wada faraxsan yahay waa loo baahan yahay habeenadan oo kale wax badan baa la kala faa'iiday waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalinyaradii soo organize garaysay ma sha Allah horta yani runtii ma soo koobi karo dhalinyarada soo qaban qaadisay number 1 and the best person to say thank you Mohamed Rahoy thank you for all the good work that you do for our community We learned a lot of things that we never knew, and yeah, it opens our mind. It was good though. Yeah, it was a good event. عاود شعورتاada ka warsan waa aragtaa meesha wallahi ma sha Allah shucuurteeda aad ay wanaagsan tahay khaasatan marka aragtid some Somali entrepreneurs like marka aragtid some Somali professionals who are giving the good platform educations and the career opportunities for the young ones. It kept motivating me. Specifically, Markat Firisit, the guy who was giving us more information about Somali history and Somali origin, it kindly touched my heart. Oh, I thought it was beautiful, honestly. I thought it was a great event, great people, obviously a bank of knowledge. So I found it really inspiring. It's really nice. It's really nice to see a lot of people come together in one place. I've been to other networking events, but I've never seen this many people, and it's really good to see that people come out and support each other and uplift each other in this way. aad baan u faraxsanahay caawa attendance was very high dad badan ayaa ka soo qayb galay awlaakin hadda maaragtay u mahadceliya aw guest speakers ki maaragtay yimid ma sha Allah meeshan waa meel ma sha Allah aad la isugu imaaday waa meel fiican inkastoo aan soo daahay runtii like waxaan maqlay history maaragtay Somali history-ga waxay ahayd maaragtay well presented ma sha Allah عاود شعورتاada ka warsan waa aragtaa wallahi first of all since laba sano ka hor waa imaaday waa ku yaraan laakiin sanadkan dadka badan waa soo baxeen alxamdulillah so I think it's getting traction dad badan waa dareemayaan inay wax u baahan yihiin community waa weynaanooya students-ka iyo professionals-na waa weynaanayaan ayagana marka waa soo wada baxeen shucuurteeda aad u kor u sareeyaa marka waa jeclaan lahaa inay saan sii socoto bil ama labada bilood mar in la qabto markaas la arkaa faa'iidadeeda sanadkii mar kaliya lama baan labada bilood mar insha Allah horta caawa shucuurteeda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ma lahayn dad intaan leeg oo Soomaali ah ayaa isu imaanaya having a good time come here to support the community the people support my sister waxa si wanaagsan oo soo qaban qaabiyay social network wax badan ay ka faa'iidnay jawiga aad u macaan runtii dadkii ka soo qayb galay dhalinyarada professionalkii dadkii sida network ku sameeyaan muhiimadda qorshaha taas bay ahayd waxaan u faraxnaa runtii wallahi alxamdulillah إنه بعد ما هلا مسوي كبير كرا وحاول علم بدن إسكع بدن وهي أرض بدن يلا يفيدي حاول يمل أن أد ودير سني نقنكي Soomaali nimadii aqoontii wax walba aan maaragtay ku kulannay عاود ما عنده meesha soo aragtaa barnaamijka wallahi barnaamij aad iyo aad u fiican oo firfircoon waaye oo aad loo baahan yahay in barnaamijyadan oo kale la badiyo oo maaragtay laga faa'iideysto waliba khaasatan dhalinyarada hadda jooga ma sha Allah aad bay u wanaagsan tahay dhalinyaradii isugu timid aqoonyahanadii dadkii nooga yimid UK Melbourne ragii ka yimiday aan warkaa in barnaamij fiican ma sha Allah soo bandhigay aan u mahadcelinahay dhalinyar soo qaban qaabisay aad gabadhii wiilba dad badan baa halkaas ku bartay wax badan la faa'iiday waxaa la rabaa in la joogteeyo oo bil walba hal mar la qabto wax loo baahnaa waa arrin aad u wanaagsan oo in lagu daydo u baahan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka isu yimid ما شاء الله والله aad baan ugu faraxsan horta nacaaw meeshan imaado dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee Brisbane ku nooleed dadka aqoon-yahaniinta ahay professionalski and educators all isugu imaaday wax badan baan kala faa'iidnay dad badan oo aqoon meesha ku bartay wallahi ma sha Allah caaw waxa way dad sanado badan iigu dambeysay caaw is aragnay ma sha Allah there is a networking waa isdhaxgal bulsho insha Allah shucuurteeda aad iyo aad u sareysaa maxaa yeelay caawa waxa isku yimid dad aqoon leh
dadka Soomaaliya u ahaa habdoorka ayaa isku yimid meesha wallahi shucuurteeda caawa aad bay u sarreysaa meelaha la iskugu yimaado meelaha u wanaagsan weeye waa heer sare waxaan arkay dad badan oo aqooninaad ka bartay dhalinyarada weli wax u jeclaaday dhalinyarada aad u jebin weji farxad leh. It's good to network with other people, you know, all the time. Everything here is designed for that reason, and you know, to see that this many people come out for that is a good initiative. أنت فايدة وحاكمية عمل مهمة إلى هاي isku imaanshaha oo mataqaana waxyaalo badan aan ka faa'iidnay bulsho badanna isdhexgal la sameeyay dad badan oo aan garanayn meesha ka baratay alxamdulillaah rabbil caalamiin ka soo qayb galay isdhexgalka ardayda iyo bulshada taasna aadan ugu faraxsan insha Allah waxa aan ka faa'iido waxa kamid ah in taariikhdii aan dhageysto iyo qaabka mataqaana bulshada ay u dhaqanto iyo mataqaana ganacsiga iyo kala faa'iideysiga iyo kulanka macnaha uu leeyahay bulshada uu leeyahay a lot of history about not only Somalia and also other cultures, and subhanallah, so nice. waxa ka faa'iiday yani muhiimadda ay leedahay in dadka ay isdhex galaan fikradaha la kala qaato shucuurteeda maasha Allah weeye waxa la rabaa maaragtay in la weyneeyo dadka badan wixii business iyo professional ku keeno marka aad baan u taageernaa arrintan oo kale waxa kale oo rabaa in meesha ugu muhiimsan in waxyaabaha marka jiro bulshadana haysto oo caruurta yaryar ha ahaato dadka waaweyn ha ahaato opportunity fursadaha waxaas oo idin maaragtay wixii jiro in laga wada hadlo aan anagu aan ahayn interest community-ga iyo maaragtay iyo dadkan ku jirno inaan ka faa'iideysana weyna ayaa qabaa marka barnaamij aad u muhiim ah barnaamij aad u wanaagsan fikrado fiican oo muhiimna macnaha waan ka faa'iidnay waxaan rajaynayaa Duulay raad inaan maaragtay insha Allah aan horumar ku sameeyno. What is one thing you learn about tonight? What I learned tonight was like these girls here, they're in grade 8 and they're interested and they're talking to me right now. And then someone who's a graduate was talking to me. So it's good to see like the generations that they're all getting together and they're interested in how to become better in their life. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado markastana ka soo qayb galo wanaagsan oo la doonayo mar waliba in la sii balaariyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Walaal shucuurtiis ma sha Allah ma garato. Horto Soomaali san isku yimaadeen arkay aad ugu faraxsanahay. Aad ma garato. Marno nuguma dambeeyno Soomaali inaysan isku yimaadaan arkay. Wadanku ay ugu dambeysay ma garato. Marka aad ugu faraxsanahay keep it up guys.